مناسبة لغو حسي مالين تردن إرادة سوماليا ده SYL إيه كوبيغان شان إتبان كمي سديتان سنة نكسو وريغة تي أيام ماان تلو غبتي مغالي ده جو هري عاصمة ده هيرشب اللي مناسبة ده أيا وحا كسو قيب غلي مامول كد دقم ده جو هر كان قوبل كشبيلة ده لحي ورادة بولشة ده رايد كا قوبل كان شبيلة ده لحي وركع إيسي قدومي هدان إرادة قوبل كان فرتون آدن حيفو حبنو كاتيرسن لبدو غولي إيه دولود غولاد كهيرشب اللي inta munaasabadda ay socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaanka tarjumaysay muhiimadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay u leedahay maalinkan gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Muqtar Bari iyo nabadon Jiis Culow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa daafurka munaasabadda ka hadlay dhalinyarada waxay u taageeray dhigilin maadaama ay tamaanad fiskoodi waa maasan tihiin waa maalin weyn oo qaliye waxa roobka inuu ku darno بريه وحوكي وحاصل ضي أرى الله أول ونساء يقرونك وحل ونساء ينما هادك ووي وحل ونساء نليرتا بنعد مجال دلو أنفعي سادة ليرتا وأنفعي سادة بلون أهالين يكون عيالان قرونك وعال رامان كالي كالي تفوئة دلو نليرتا ليكا قاتان اسحل خانا الونساء نمو البادول وحبو بلوكيتي كان بخيش بيدو كاتي وخيرو يوم نسبة قرونك وعال رواي أن سدحي طولكاس إلهي جلدي في قدوسة كورا بيو أنا سيدو كلا أنا وضعه كتاب وكذا ولاجي أردوغان وعلين مسلم كل كاراي قبيه وصو حسب قدونا يا ملعوينا وعلى مهوريسا سيدو كلا وحان رواي إن أن بغاديو ودمي على أرد تغيير هذا القول كالمدى يحطوا إسعوقان كأهاي بحيرة تشكي للسيئة waxaa laga hadlay waxa waaye bilix soo xilinta iyo isdhexgalka bulshada qaabka ay u hirgelin lahaayeen sida ugu fudud gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xifow ayaa waxay ka sheekaysay muhiimadda maalinkan ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoona sidoo kale dhalinta ay ka codsatay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkeena waxaan ballaynaa guud ahaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay maalintan qiimaha badan leh hambal yaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta heerka aan taaganahay waxaa soo gaarsiiyay saddex dhalinyaro ah 13 dhalinyaro ah ee ka shaqeeyay inay dalkooda gumeysiga u diidan anaga maanta dad aad u tiro badan aan nahay waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno dalkeena dad iyo dadkeena inaan u shaqeyno qof kasto dhalinyaro ah wuxuu leeyahay awoodiisa inuu dalkiisa ugu faa'iideeyo iyo dadkiisa waxaan rabaa anigu ka faa'iideysanahay maanta munaasabadan qiimaha badan leh ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed maalintan waa maalin aad u qiimo badan waxaan rabaa dhalinyarada ka joogta dowladda Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaad ka warqabtaan in bariyahan ay socdeen dhismaha garoonka caasimadda dowladda Hirshabeelle waxaan rabnaa isxilqaanka waxaa lagu dhisay waxyaabo aad u fara badan xilliga dalka nabad uu ahaa maantana nabad waaye waxaan rabnaa isxilqaan inaan ku dhisno garoonkeena qof kasta wuxuu awoodo hal bulukeeti iyo wax kasta oo qofka uu awoodo inuu garoonkaas uga qayb qaato gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe mudane Axmed Meer Makran ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwooda ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe laga doonayo inay ka qayb qaataan dib u xireynta deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan deegaanada qabaariinta xilligan ay kaga dhumaaleysanayaan gobolkan Shabeellada Dhexe gudoomiyaha ururka dhalinyaradana runaantii aad ayay ugu dadaalaysaa dadaalkeeduna waa maarta waa garab taaganahay markasta inay maalintii xaalad kasto ee wax kasta ay jeceshay inay gaaraan dhalinyarta ay wanaag u gaaraan dhalinyarta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaduna hadduu la yiraahdo waa ku garab taaganahay dhammaan hadduu la yiraahdo garabkiinaan laakiin dhalinyaro sida lagu socdo ma ahayn sida dhalinyaradii laga sugayay ma ahayn sidii maarta ummadda Soomaaliyeed maslaxad weyn ma ahayn si anaga dad noo ah wanaag noo ah ma ahayn waa ognahay inaan maaratay wax uun isku day la sameeyo adduunyada isku dayga ayaa wax walba ka wanaagsan haddaa ilaahay tala saarano waxaana aan isku dayno ilaahay wuu noo fududeeyaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaan Maxamed Cabdalla Deeqo Carab ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalinta dhalinyarada annagoo mataqaana dhalinyaro ah gudoomiyaha inuu diidi doono umaleynaa dhalinyaronimadeen aadaan ugu faraxsanahay maantoo kale waxa waaye waa maalin taariikhi ah waa maalin rag dhalinyaro annagoo kale inay tashteen ay mataqaana go'aano qaateen kalaad samaysteen
كتشتين دلك متقامة إني كساران قميستيه هدي مالنتا دتك تشتي وحكا قادن دونتا وحوال بوحا لغا خاتا دينتا حسكا شن اتمن كمي يكو بيغان مالنتي لا أساسي دلن يردي اسوائل أيا مانتا قيبا كمي ده قبل ده دلكينا سيئاتا لوغ حسي عبد الرحمن حسين عمر ودني ورباهنتا قارنكا سوماليات مقالة جوهر